garab aan sugeynay oo aan weynay oo ah Solskjaer oo ah ururka ugu weyn ama ururka keliya ay ku midoobeen dhammaan wariyayaashu Solskjaer uu ka gaabiyay hal eray uma oran konton wariye meel ay ka shaqeyn jireen baa la xayiray marka laba eray uu oran kari waayay sidaa ka wada warqabtaan CBTV waxa la xayiray bishii hore waxaanu maanta ka soo wareystay 4-3 maalmood oo xayirnaa maanta TV-ga xayiraadii waa laga qaaday kadib waraaq loo soo qoray ay ku cadayd lacag $10,000 oo lagu sheegay ganaax taas oo CBTV ku tusay kadib markii ay eegtay shaqaalaha kontonka ku dhow shaqadii ka fadhiyey 4-3 maalmood malaayiinta qof ee CBTV ku xidhnayd TV-ga ku xidhnayd iyo boqolaal qof ee TV-ga uu ahaa makrafoonka uu ahaa ee aan haysan meel kale ay ka hadlaan maamulka TV-gu wuxuu go'aansaday inuu lacagta bixiyo annagu u aragna inay tahay lacag xaq darro ah oo aan lagu lahayn lacagtaasoo dhammay $10,000 laakiin annagu eegaynaa qodobadan sheegnay ee ah shaqaalaha TV-ga xorriyadda qowlka iyo muhiimadda uu leeyahay dowladnimada iyo bulshadaba waxaanu go'aansanay inaan lacagta bixino kadib markaanu bixinayna wasaaraddu waxay samaysay in ay waraaq soo qorto xayiraadka qaadisa sidaa darteed maanta laga bilaabo dhammaan waxaan bulshada ogeysiinaynaa in TV-ga howlihiisii Somaliland inay dib u soo noqdeen oo TV-gu dib u shaqaynayo taasi waa ta koowaad ta labaad waxaan doonaa halkan inaan uga faa'iidaysto aan uga mahadnaqo dhammaan cid kastoo garab istaagtay TV-ga CBTV waqtigu xidhnaa ay ugu horreeyaan wariyaasha tirada badan ee kala jooga dhammaan gobollada Somaliland ee u hadlay TV-ga ee ka xumaaday waxa kaloo aan ku xigsiinaynaa ururka TV-yada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo iyaguna u hadlay waxaan kaloo ku xigsiinaynaa ururka ama xarunta xuquuqda insaanka Somaliland iyaguna u hadlay xarunta falanqaynta siyaasadda oo iyaguna u hadlay guddida kale caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda wariyayaasha ee xaruntooda Nairobi oo iyaguna ka hadlay xaqdarradii ku dhacday CBTV waxa kaloo aan mahadcelinaynaa xildhibaanadii kala duwanaa ee faraha badnaa iyaguna u hadlay ka hadlay xadhigga CBTV ee garab istaagay waxa kaloo aan mahadcelinaynaa siyaasiyiintii kale ee madaxa bannaana iyo siyaasiyiintii ama madaxdii xisbiyada ee iyaguna ka qayb qaatay iyo dadka kale aadka u fara badan ee reer Soomaaliland ee dal iyo dibadba jooga miidiyaha ka hadlay ama baraha bulshada ku qoray ama inta qof kasta oo gacan ka geystay siduu TV-gu ay u soo noqon lahaa dhammaantood waan u mahadnaqaynaa mahadnaqaas iyo inta kale aan iminka xusin dadku aad bay u badnaayeen waxaa suuragal ah inaan dad ka tago laakiin qof kasta oo CBTV garab istaagay waan u mahadnaqaynaa waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa shaqaalihii TV-ga ee kala duwanaa ee gobollada kala duwan joogay ama wadamada kala duwan joogay ee u adkaystay in 4-3 maalmood inay sii shaqeeyaan suuragalna ka dhigay inuu TV-gu isagoo xayiran uu shaqeeyo iyagoo oo waxaan ku waxmakana jiraan ka dhigay in waqtigan qarniga 21-aad la xayiri karo TV ama warbaahin waqtigan digital age kale joogo marka dhammaan waa cid kasta waan u mahadnaqay cid kasta waan u mahadnaqayaa waxaan mid kalean raacinayaa oo ah garab aan sugeynay oo aan weynay oo ah Solskjaer oo ah ururka ugu weyn ama ururka keliya ay ku midoobeen dhammaan wariyayaashu Solskjaer uu ka gaabiyey hal eray uma oran laba layn oo xitaa cambaarayna konton wariye meel ay ka shaqeyn jireen baa la xayiray marka laba eray uu oran kari waayey waynu garanaynaa sababta laakiin waynu sheegaynaa waxa weeyaan Solskjaer waxa madax u ah niman danliya oo madax u ah oo dowladda warbaahinta dowladda ka shaqeeya waxa laakiin waxay ahayd iyagoo kaba shaqeeya laakiin inay matalaan inay noqdaan cod u dooda saxaafadda wariyayaasha laakiin waxay noqdeen in ay qayb ka noqdaan wasaaraddii
dhaxayirtay way ka shaqeynayeen dhib ma ahayn laakiin waxay ahayd inay garab istaag noo muujiyaan taana waan ku weynay waxaanu leenahay dhammaan wariyaasha soomaalilandi kala duwan waxaa inoo yaalla inaynu ka tashanno soolja madaxdeedan maanta waa in soolja noqotaa meel loogu doodo saxaafadda warbaahinta xoriyatulqowlka soolja waxay xubin ka tahay ururo kale oo iyaguna ururo bulsheed kuwaasina waa la mid iyaguna kamee hadal marka aada baan u cambaaraynaynaa inay soolja maanta warbaahin la xidhay si xaqdaraa loo xidhay oo sharci haysata wax walba haysata oo 50 qof wax ku dhow oo shaqaale oo saxaafadeed ay fadhiyeen bil wax ku dhow inay ka aamusto waa u ceeb waxa weeyaan waana nabar ku yaalla madaxdan maanta joogta soolja laakiin wariyaashu siday noo garab istaageen dhammaan gobollada waxay muujinaysaa inaan iyagu wax kalsooniyo badan maanta aan dee lagu sii qabi karin haddii sidan u dhaqmaan waana waxay noqon doontaa mid laga tashado oo dee waxa weeyaan loo dhiibo soolja dad matala saxaafadda matala kulli anagu uma aragno taas laakiin anagu waxaanu ka eegnay saan horeba u sheegay waxaanu ka eegnay in ay meherada xidhnaato waxaanu ka eegnay in shaqaale intaa la eg ay fadhiyaan waxaanu ka eegnay bulshada tabaysa in ay waayeen meeshii ay ka heli lahaayeen warar dhexdhexaada oo dheeli tiran waxaanu ka eegnay dadkii kale iyaguna jilicsanaa ee aan awoodi karayn ama heli karaynin inay sameeyaan laakiin c b a t v sharcigiisuna waa u dhammaystiraa laakiin waxaanu ka eegnay danta kale un baanu ka eegnay laakiin ma aha mid dee aanu leenahay waa sax ma aha mid xaqna loogu leeyahay ma aha mid t v kale loogu leeyahay in ganaax laga qaado waa la yaqaanaa ganaaxa waxaa jira maxkamad baa eegta xeerka saxaafadda loo eega t v-ga lama xayiro laakiin ganaaxu waa arrin u taala garsoorka weeye laakiin aan jecelay inaan halkan ku sii daro garsoorka waxaynu geynay waraaq dacwada ama racfaan waxa loo yaqaano waxaanu geynay 14 bishii hore bishii sagaalaad ilaa waana nalaga qabtay waa la shaambaday laakiin dacwadii may furmin markaanu aragnay in aanay waqti qaadanayso ayaanu door bidnay in aanu hawada kusoo noqonno dadkii u adeegno shaqaalihiina shaqeeyaan saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internet kaga go'ay saaxiib keygan isticmaal keygan kuu furay waaw asbuulkiisu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabayna wada la isticmaali karta waad maasantahay ka warran caadadii makaa baada aad iyo aad maasantahay waxaad doonto ku daawo